السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كلنتي وانا ونكسن داوود الملك سو جوقتان هلكن وا اسبيتالكا وين مغالده غاريسا وا خرونتا اي كوسوغيين بوكانادي اوبدكي لغا كيناي خريها قحوجي دداب يا قيبه كميده غودهان اسمابل كان غاريسا وا هويوين هيستا اوبد اندلانو مده دهر اندهودا لا وخبا كو اركن بلسن نسيب وناغ حبدا اندها لو فيقي شال اندها لو فيقي اسلام مركانا هبينكي سدخات كو بري اسبيتالكا برامج كان او مركي سدخات او لغا فولين هي اسمابل كان غاريسا غاران خريها يو ديغانكا خريها قحوجي يو ديغانكا غودهان مغالده غاريسا وخا هرغليي او مال غليي dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta badan ah ku ka dhoofay xariiqaha kuwaas oo isku soo dardaray qaaraan iyo waxyaabo ay ka qaadan Soomaalidu ka dhooftay xariiqaha xujiga dhadhab gaar ahaan xariiqaha ifo dhagax leh xagareer kuwaas oo hormuud ku yahay fadhiilato Dr. Abdul Qadir Maxamed Maxamuud iyo dhalinyaro kale oo runtii aad u fara badan oo nuur kamid ah Cabdullaahi Bita kamid ah dhalinyaro fara badan oo runtii aad iyo aad u qeyr badan waa markii saddexaad sanadii 2019kii bay bisha January sameeyeen qaliin ilaa 300 qof ay ugu sameeyeen istaalka weyn ee hay'adda Career Cross Ifa 2 2020kii bisha January bay sidoo kale to sameeyeen ilaa iyo 400 in dhaqaliin ugu sameeyeen waa markii ugu horeysay muddo 4 sano ah xitaa ismaamulka Gaarisa laga sameeyay in dhaqaliin si gaar ah u ah caruurta waxaa halka lagu qalayaa caruur ilaa iyo 100 ah 30 laga keen xariiqaha qaxootiga iyo 20 ka imaaday deegaanada kala duwan waana runtii fursad qaali ah waxa sameeyneysa sidoo kale to arintan dhaqaatiir caalami ah oo xitaa qarkood Mareykanka ka imaaday mashiin caalami ah ama qalab caali ah lagu sameeyay waxa kamid hooyooyinka muddo ay caruurtooda indhahaysay waxba ka arkin xanuunsanayeen isla markaana aadka arintan ugu faraxsan gabadha midigteeda fadhida bal magacaadana u sheeg aniga waxa la yidhaahdaa Nasra Cabdi Faaqid Nasra Cabdi Faaqid dhagaxley markaa joogtana waa saragnay bal gabadhaad intay xanuunsanayd indhaha waxba ka arkin iyo hadda xaaladu sidee tahay bal nooga sheekey gabadhaydu aad iyo aad bay u dhibanayd waxa jirta way iska gurguuran kuulay Cali Banjar xitaa way iska qabsan haadaamada ka dhici qof socdo xitaa lugu ku socdo ma aheyn dabada ay ku gurguuranaysay haddana waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn mudana ku taahayay maadaama ku ku yageeyay gaars aan geeyay aan helin in rafiiq oo lagu yiraahdo dhaqtarkii ku arki lahaa dibadda ka imaanin aad iyo aad baan u faraxsanahay aad iyo aad baan u faraxsanahay marka Nasra waxaan u sheegtaa meeqa isbitaal ama goob caafimaad baad geysay oo gabadhaada aad la martay wax badan ku ku yangeeyay oo Kenya gaars taan baan keenay dhagaxli ayada haba sheegin konton jeer way ka badan tahay intaan geeyay ilaahay mahadi baan maaragtay caawa dareemay aad iyo aad baan saaka u faraxsanahay halana farxaddaas aan ku seexday saakana waxaan rajaynayaa markii la iga fiiqay faashada inay hooyo itraado ay aragtay si fiican ay garatay hooyada macadaan baa ma madow baa say kaada awal way ku baltamaysay laakiin hadda maskaxdeedu saa uma sii dhiman oo xasuus iyo dareen way leedahay inaan hooyadeed ahay maanta si fiican ay arkaysa daqiiqada kadib baan rajaynayaa in faashada laga qaado meeqa sano gabadhaadu sidan ahayd 4 sano iyo barka ay jirtay gabadheedu in dhooshaas ay tahay waan garad maxaa murug iyo uur ku taalood ku qabtay wax weyn waxa weeyaan xagga dhimirkaba ha ka xanuunsatee hadda intay indheeda wax ku arkaysa ay musqushan iga gelisay wadadii micnaa guriga wixii soo galayna ay ogaato dareen la ay lahaato alxamdulillaah rabbil alamiin qarashkaaga ma bixinaa maya toban shilin iga ma bixin hadda waa sida dareenka aad bay dareenkayga ugu sarreeya u faraxsanahay xalay iyo shalay markii la qalay iyo qofka ugu horreeyay waliba aan filayaa qofkii labaad baahay gabadhaas kale ka horreysay marka maxaa iska bedelay shalay ilaa iyo maanta dareenkaas shalay markii lagu xareeyay tiyaatarka farxaddan bilaabay baan ku joogaa maasha Allah waxaad noo sheegtaa dhalinyaro waliba qurba jooga oo hawshan isku soo dardaray qaaraan $10 $20 baa hawshan ka shaqeeyay inkastoon aad ugu mahadcelinayna dowladda ismaamulka Gaarisa oo istaalkan quruxda badan iyo qalabkan wanaagsan ku martigelisay oo dhaqaatiirtooda ay qayb ka yihiin hawsha dadkan fulinayaan aad ugu mahadcelinayno haddana dadkaasi deeqda bixiyay maxaa lagu baaqi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan lagu baaqi lahaa jannada firdowsaad inuu Ilaahay geeyo dadaalkay wadaan ay ka sii badiyaan caruur badan oo Soomaaliyeed baa indhala oo xiriyaha qaxootiga jooga oo duruufo maaragtay dan ay hayso oo hadday micnaha dad lacag leeyihiin ilmahooda istaal fiican geysan lahaa laakiin qaxootiga xero ku oodan oo raashinka ilmahaba laga fakarayo kuwa la mid ah Soomaalida xiriyaha qaxootiga ama ha ka baxaan ama meel kale ha ka baxaan inay ku daydaan walaalahood markay barnaamij